wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka halkan ee gobolkaasi. Dagaalamayaal la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaankaasi oo saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin milatariga Itoobiya. Goobjooge la hadlay warbaahinta ayaa sheegay dagaalka in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse khasaaraha uusan garan karin. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay labada dhinac ee dagaalku u dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya saakay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanka halkan iyo tuulooyinka hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Qays, Galsan TV, Muqdisho.